dekedda magaalada Boosaaso muddo 8 maalmo ah xirrada ayaa dib loo furay kadib markii dawladda Puntland iyo ganacsatadu ay wada gaareen heshiis ku meel gaar ah. Ganacsatada ayaa ka cabanayay khidmad dheeraad ah oo shirkadda BR Port ee lagu wareejiyay maamulka dekedda ay ku soo rogtay doonyaha iyo maraakiibta iyo badeecadaha ka soo dega dekeddaasi. Qodobada heshiiska ay wada gaareen dawladda iyo ganacsatada Puntland waxaa ka mid ahaa in dekeddu ay ku shaqeyso nidaamkeedii hore, in khidmadka laga qaadayo gaadiidka ay noqdaan sidoodii hore, iyo in shir saddex geesood ay wada yeeshaan wasaaradda ganacsiga, shirkadda BR Port iyo ganacsatada Puntland, shirkaasi oo laga wada xaajoonayo isbeddelka ku yimi nidaamka dekedda iyo khidmadka cusub. Waxaan rabnaa ilaa muddo 10 cisho ah in ay shirkaddu ay dekeddu sidoodii hore ku shaqeyso. Kadibna waxaan rabnaa inaan wada fariisano wasaaradda maaliyadda looga iyo wasaaradda dekedaha iyo gobolka iyo ganacsatadu in aan wada fariisano baan rabnaa. Intaan wada fariisano, miiska intaan wada fariisano, aan shaxdii dhigno, lagu wada shaqayn lahaa. Ila waxa weeye isbaandhaafka un baa jiray, intaa kale aan rabno ma sidii. Waxaan rabaa muddo 15 cash ilaa 7 cash ah. Isfahan waagii waa la isfahmay, laakiin intaa in systemka ay wada shaqayn lahaa la soxo, intaas un weeye. intaasaan la isla fahmay shaqaduna sidii hore oo markii hore dekedu u shaqayn jirtay baa u shaqaynaysa hadda insha allah waa la iswaafajinaya intaas un weeye wax kale ma jiraan waa hadda waxaan dejinaya doonta la yidhaahdo xamsa oo aan ka shaqaynayo oo dejinayo waxna ay saantiina ay saaran tahay mas-uulna aan kaaga anigu dejinayo aad bay shaqadu u socotaa aad baan way soo dhaweynayn dhinaca kale wasiirka dekedaha Puntland Saciid Maxamed Raage oo shir jiraayad qabtay waxay ku eedeeyeen ganacsatada iyo arbaabada doonyaha inay mas-uuliyiin ka yihiin xirnaashaha dekedda Boosaaso waxa ayna sheegeen in wax badanaa lagu kordhin khidmadihii laga qaadi jiray gaadiidka ku soo xirta dekedda runtii aad iyo aad waxaan uga digayaa reer shacabka aan u caddaynayaa inaanay waxba ka jirin waxa ganacsatada iyo arbaabada dekedda u xireen taas aan u caddaynayaa haddii aanay tahay horaa wax u jireen ha yimaadan wax xisaabtameen haddii wax isbedelaan walaakiyaan ganacsatada dad waaweyn oo dad ehel ganacsato waaweyn oo kale ordaysaanu aragnay oo rabay in alaabtooda loo dejiyo war arbaabow war dadka alaabtooda u dejiya arrintaanu caddaynaynaa waxa weeye dekedda Boosaaso waxay u xidhan tahay dadka gaadiidka wata iyo oo diiday inay yimaadaan laakiin deked xiran haba yaraatee ma jirto sidaa hawla socday reer Puntland sidaa hawla socday ganacsatada Puntland dekedda magaalada Boosaaso muddo 30 sano ah lagu wareejiyay shirkadda BR Port ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa muddo 9 maalmood ah u xirnayd muran ka dhashay isbeddel lagu sameeyay nidaamka dekedda u shaqeynayso iyo barnaamijka tayada dhowrka cuntada ee lagu soo kordhiyay dekedda kaasi oo dhaliyay in ganacsatadu ay ka biyadiidaan waxaana magaalada Boosaaso ka dhacay mudaharaad ballaaran oo looga soo horjeedo xirnaashaha dekedda iyo sicir bararka ka jira gudaha Puntland mudaharaadkaasi oo ku dhinteen hal qof laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen Ayib Cabdikareen Cali Soomaali Cable TV.